madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirrada midowda yurub iyo dalka swidhen u qaabilsan dalalka somalilan iyo soomaaliya ambasdor nikolas balenga martin iyo ambasador stehen tylor kulanka uu madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi la qaatay safiirradan ayaa lagaga wada hadlay adkaynta iyo dardergelinta xidhiidhka wada shaqaynayd ee midowda yurub iyo dalka swidhen ay la leeyihiin jamhuuriyadda somalilan iyo sidii kor loogu qaadi lahaa layskana kaashan lahaa arrimaha maddaqadda geeska afrika ugu dambayntii waxaa kulankan lagu gorfeeyey diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka fooddaynagu soo haya ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ay beesha caalamku danaynayaan inay doorkooda qaataan maadaama ay somaalilan ka taageeraan hannaanka horumarinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waxaanay guud ahaanba wafdigani sheegeen inay diyaar u yihiin inay somalilan taageero buuxda la garab istaagaan